dhammaan waxaan salaamaa xildhibaanada heer qaran iyo heer muxuu ahay goboleed, saraakiisha, wasiirada, guddoomiyaha gobolka, cuqaasha dhaqanka sida boqorka oo kale, dhammaan haweenweynaha oo ugu horreysa maamul jawaahir, jananada, ciidamada qalabka sida. Waxaan meeshaan maanta isugu kaaga keenay marxalada muddo badan soo socotay. Waxaan u malaynaa safarkan dhirirka badan oo la galay, waxna waa qabyo kala bar ma joogo, faanoo la fara ka maqodno. Waxaan rabaa inta waxgaradka ah oo meeshaan maanta taaganaan rabaa inaan laba ere ka idhaahdo cadowgan in muddo ah waddankan hadda deegaankan aan joogna haystay muddo 15 sano ah ee cunugii dhashay ku qaangaaray ee maanta aanan aqoonna lahayn oo guri mugdiya ku jira sida godadka ay u qoteen ka dhab ah waa aragteen deegaankan saxaafaddana inay si fiican kor tagto aan jeclaa lahaynay godadka ka qodan iyo intay la eg yihiin xoolaha islaameed oo dadka masaakiinta oo rayidka ay leeyihiin iyo dadka dhiiggooday ku banaysteen waxaan leenahay waxgaradka iyo aqoonyahamiinta iyo madaxda maansha meeshaan fadhido yaanan dhaliilsanin oo aanan jilcinin oo aanan dibcinin dadkan 15 sano dhaawici gaaray 20 iyo bil loogama dhaqi karo loogamana daawey karo waxaan codsanayaa in deegaankan iyo deegaanada la mid ah ay ku regaa ay ragaadsadeen in sida loo dul degay iyo wacyigelinta iyo waxbarashadii iyo in la helo dhaqan celin toos ah oo aan waqtigeena dhan iska soo goyno waayo meelaha aan ku fiirsanaynay 15 sano waxaan u malaynayaa hal qof oo dibadda ka yimid naguma jira dalkaa joognay waxaan u joognay waxaan waa dhagaysanaynay wayna dilaayeen wayna baabi'inaayeen wayna qirxinaayeen maalin walba ciilaan meel la jiifnay war aan gacanteena ku ciil baxno oo aan nimankaas iska qabanno ajaanibta ah waddanka uma dhalanina waa ajaanib waa munaafiqiin waa murtidiinta la sheegaa iyaga ah gaalo caddiin aan dhihi karnaa qondhobka iyo baalaha iyo waxay ka sameeyeen waa aragteen meesha saldhigga la leeyahay shala ugu tagnay iyo gabdhaha soomaaliyeed say u galaayeen safarka ah gaadiidka safarka ah waxay ku sameeyeen waa la socotiin bini'aadinimo maahan alla ka cabsi maahan diin islaamna ma sheegi karaan waana yahuud lasoo diray ee waddankan inay gidisa loogu talagalay waxaan leenahay yaan la baqin yaan dib loo noqonin yaan la niyeysanin in dib loo noqdaa waddankan aan ka xoraysanno saan u leenahay culummo aqoonyahan haween ganacsato saraakiil aan isgarab qabsanno iyo ciidamada qalabka sido yaanaan u kala harin intaas soo jeeda soo jeeda asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada u la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TriFree oo kuu sahlaya in 3 jeer ee ugu horreeya ee aad lacag diraysoaan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.